كريلاهي نبعدي ساهنو تشبو أبار يسحر برباسن ومد يسكرها عي إله وحن وبرينين إلهي حكومة سومال لأنه وحن كو بورينينا إن أمد باهيه وغا وقبضا نمان توا سحر برركي كان عصدان وحن لأن أمدين ونحرستا انتا عبدالكا كبحو وحان دوني أين ركن وقتها السيديو dadada habeen hore ka dhacday magaalada Hargeysa jiro ay ahayd arin muddadan basoon noqonaysay muddo ah arintaas oo ahayd in nambo wariyala oo ka hawlgala saxaafadda Soomaaliland nambada soo kala Cali Mahdi iyo Cabdi Jarmali runtii waxaan halkan tacsuuga dareeyaa oo la tiraanoonayaa falkii foosha xuma ee axmaqnimada lahaa ee xabada lahaa iskuday dil jirdil iyo qalbi iyo agajiglay nooc walba ciidama shufti ay kula kacaan aad iyo aad baan idinka tacsiyadaynayaa waxaa maalmahan aad loogu soo noqnoqonayaa arintaas ciidamadii hay-addii dambeyd ee qaranku lahaa ee sirdoonka loo jiray oo ahayd hay-ad qaranka Soomaaliland halbowlow ah oo runtii hay-adaha amniga hay-adaha ugu culusa runtii inay daayir fara badan ay ku maxaafsanayaan oo aanay wixii loo diray iyo mihinadii shaqadu lahaaba aad moodo inay inaga duwayaan waxay ahayd amnigeena ilaalisa cadowgeena shisheeye kuweena fog indhahoogu soo jeedaan dhammaan hay-addii wax lagu wada jeediyey aad moodaa inteedan dambe waxaad moodaa lagu jeediyey in Facebook sugid ciidan la yiraahdo inuu ka dhex abuurmay ciidana Facebook sugid halkii ka aan jirtay amni sugidda ayaad moodaa ciidan la yiraahdo imika Facebook sugid inay sameysmeen oo waxaa ka shaqeynaya runtii waanu cambaaraynaynaa hay-adaha amniga ee qaranka waxaanu leenahay tallaabo sharci waafaqsan laga qaado qodobada dastuurkeena Soomaaliland ee aynu dhiganay qodobadiisa 42 farqadiisa labaad farqadiisa afraad qodobka 22aad dhammaan qodobka 27aad xurriyadda aasaasiga ah ee qofka ayay sugeysaa sidaa daraadeed waxaanu leenahay oonu aad uga soo horjeednaa falkan soo noqnoqonaya in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado waanu cambaaraynaynaa intaas ayaan halkan u soo fadhiistay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu Oh.